حرونت قبل كسول إلى سعانود دي بتبح تضبات كي لبعض جلي أيها كسعدة دارين كبلشدة كونوا المجالدة أسي أيها كعي كدي مركي وحمادة أمني المجالدة دي بتبح أنتو صن بلابن كار وحلا سعانود اللي جود لدد هالدورها وحول نقطة تصبح جواي سي دي سي مامور كجرا مجالدة أو هوستا جسمال اللان وحكو جول درستن وحكا قبشدة دي لك سول اللابتة إلى سعانود كدعة مدشان مالين أو حريرة حالدة أمنية المجالدة لا سعانود فرها أيه كبحضي عيدا مدى أمنيك سوماليلان رساس نول نول أيو أديكساني أنت كدبت بحية حكومة أوه قامي مدحوين موسى بيحي أي أوارك تحالك الله سعانود غري عردي سيدا موقتا ولينكو مقوليسن حكمين تحالك كجرى مقالدا دادك كل انتين مالمي حرير كأها يأي دبت بحيدو سعودين وحال لغو قياسين كبادن شان روح أو شعبا ترى انتا كبادن وحال سورين يأيني كدا وعمين dad badan waxay qabaaneen xaaladda ka jirta laascaanood ay dib ku sii shidi karto xaaladda ka taagan gobolka Sool oo markii horeba ahaa aag dagaal oo isku horfadhiyeen ciidamo ka kala tirsan labada maamul ee Somaliland iyo Puntland maanta waxa la soo wariyay in qayb ka mid ah magaalada laga jiray adeegii isgaarsiinta waxa la arkay ciidamada Somaliland oo gudaha u galay xarumaha isgaarsiinta ee ku yaala laascaanood si ay hawada uga saaraan isgaarsiinta gudoomiyaha gobolka Sool ee dhanka Puntland Jaamac Aadan Haaji Maxamuud ayaa ku eedeenaya ciidamo ka amar qaata madaxweyne Muuse Biixi inay shacabka u adeegsanayaan rasaas culus anagu dhistaana misnahay dadka ninka laayay waa nin ciidan faa'iido magaalada dhexdeeda oo Muuse Biixi qaraabadiisa isagaa ninka habeenimada dadweynaha loo tumeeyay subaxdan isagaa dadka laayay oo dadka shacabadu u dareenka magaalada isku jira arday mudaharaad ka mudaharaad arintaa ka cadaaday baxbada la dhacay arintaas daran isku aan horaayay xiliyada Soomaaliya filijeen iyo gobolka Sool degan dadka Islaamka Soomaaliland ee dadka ka soo jeeda dadawado aad aragtay Mareykan iyo Yurub iyo dadawado waxyaabo ee hadda Soomaaliya ay dhibo dhex maray laakiin aan ogeyn nooca soo kala ahoo deeday bay la xiliyada arinta tan ciidan military ah baa magaalo aan intaas oo kuna boolis joogan ama intaas oo mudo joogto inta aad shifayaal iyo suudo soo xaqta loo dhacay oo la gudo oo dadka fiqta hadii faraha laga qaadmo haddii tan dirti dadkii waxa ka dilay ay soo qabanayaan oo keenayaan ama ay soo sheegayaan ama ay soo jidayaan loo dilay ay soo sheegayaan waxaan daraad lahayn waxa ka jira Soomaa meelaha muhiimka ah ee laga baqayaan xarun dowladda hadda noqotaan ciidan oo waxa ay ahaayeen xarun business ee dadka waa laga yaraan laakiin wadarta loo laayay haddii dhaawacyadii saddexda warkii uu soo dhacayaan dadku waxa dhaawacyo soo gaaray boqol waa ka badan yahay xabadu deesana faaday haddii waxa weeye sabab aan loo daafulay baaqiya kala duwan ayaa soo baxaya oo lagu dalbanayo in xaaladda la dejiyo balse ilaa hadda ma jirto sida wararku sheegayaan dhinacyo si dhaba ugu isaagay wax ka qabashada xaaladda ka taagan laascaanood oo faraha ka sii baxaysa garaad jaamac garaad Ismaaciil oo kamid dhaqanka ka soo jeeda gobolka Sool ayaa ugu baaqay in ciidamada Soomaaliland si degdeg ah uga baxaan magaalada Laascaanood si buu yiri uu yiraado qasaaraha gaaraya dadka rayidka aanan hubaysnayn waad ogtihiin Laascaanood shan iyo toban sano ugu dambeeyay dilal qorsheysan baa ka dhacay in badanna waa laga hadlay maamulka Soomaaliland isagu markaa deegaanka joogayna kor iyo hoosba waa loola hadlay markasta oo lala hadlaa hadalku wuxuu ku soo ururinayaa talaabaan qaadana iyo iyaga islaaya waxaan leenahay markaa arrinkani maanta dhacay ee hadraawii ugu dambeeyay ee xasuuqu ka dambeeyay hadii dadku ay kaceen oo ay dareenkooda muujiyeen ma ahayn in xabad lagu jiro arrinkaasi arrin aan aqbalaynaa ma aha wax ummadu ay aqbalaysana ma aha waxaan leeyahay markaa maamulka Soomaaliya inaan isaga mas'uuliyadda qaadaya dadka la laayay isaga ka mas'uula waxaan leenahay si aan fidmo kale u dhicin ka bax magaalada guud ahaan dalka oo dhan ka bax taas waxay keenaysaa in aan cid dambe dhiman taas waxay keenaysaa in waxa weeye la kala badbaado waxaan ku baaqayaa aniga oo garaadka gobolka ah in ciidamadu ay ka baxaan magaalada xaaladda Laascaanood wili xalkeedii lama helin waxaana maali waliba xabaalaha loo sii wadaa dad Soomaaliyeed oo xabada lala dhacay iyagoo xurriyatul qowl raadinaya u doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena